salaam calaykum ninka halkaada kaga muuqdo waxa uu awoodaa in luuqad kasta dunida lagaga hadlo inuu si fudud uga hadlo waa ogahay inaad isweydiinaysay sababta laakiin ninkani oo loogu yeero takura waxa uu ka soo jeedaa waddankaasi japan waxa uuna awoodaa inuu luuqad kasta ku hadlo sida la sheegay yaraantiisi waxa uu ahaa nin aan awoodin inuu ku hadlo luuqadda ingiliishka xifdinteeda ku dhawaaqideeda wax kasta way ku adkaayeen laakiin isaga yaraantiisi juhdi badanna una gelinin waalidkiisana kuma uusan dhibin sida ay ku bari lahaayeen luuqaddan waxa uu soo hindisay aaladda halkaa kaga muuqato saacadda la taagay waxa uuna aaladdani u sababtay inuu ka samaysto kambeni isaga u gaara waxa uuna awoodaa luuqad kastoo dunida taallo inuu si fudud uga hadlo adduunyadu sidaas wax walba u fududyihiin ee adigu haas ku adkaynin meeqa luuqadood ayaad ku hadashaa xagga inoogu qor